كلنتوان أكشن داو ديال وسلطان كتيف يو كوسو قد بري يو وركي يقود بيي قد بدان قيبتان كو يقود دونا وحا اقو واوي حكا لو كوسو كورتي كلن حوغن أبا كلن كي هرقو دحمري مدحوينها الصومالية تليها سردون كالصومالية إيا تليها عيدن كحوغة دلك لحسا عدود إن كبادان كلن كاس الشلو صوب لو ده حالا يوسو غاري سبب محالا قرفيي يا قدال اوغا بيري لا تريها امنيقا قرنكا يحبنا كلا قدال اوغا بيري اي حوغا كلا ينوكهل نكولان كاس قودة بادة اوغو ووين ايان كلا وداغا يم عيدن كي مصر اي كسو وجهنا صومالي او هيغا اللي قليي اي وسيرك دفاعا دالك مصر او بوغ دي حروينك عيدن كاس اللي قد دياريي حلقا اي ايمان ايان تراد عيدن كاس اوغو هرريا واربحين كلا كسابسان ايان كسو قد بنايا وحنسيدو كلام وقال كان كفا فاهدونا أضياش بيلها كمدة أو مركلة كرة واقع جو آن كله حوجن إيه ورباهين توي مركلة أو قبتين شرج رائد جو آن هذا يصوص صارين إيه تلابوين كهري الله وربحين كلو كصاب سنة يلا يقدرنا ورك يقد بيجي مجال هذا كسمية محاكا صعنا يه عيد محوجن أو الله بدي هبين إلا صور دافي لجود دياري مجال هذا كسمية كوا أصور لجوه ده إن لجوه جهة عيدا كحوجة دلك حلي جبلان أي إسكود ديارين إستدقال كوصابسان إني إسيقا دفاعدو دولانك أغا يميد دولادة دحال سومالي قطبتان أيام كوفا فاهدونا مغالكان شرقرأي ومهيب سودواد حقار أيام كهلناي كولان كيحو قناء دحمراي مدحوينها سومالي حسن شيق تلياها نبسوكدة عبدالله محمد علي سنبل ورشي إيو وثيركا آني رادو تلياها عيدن كحوق أدواي يوسف راق كولان كاس waxa xalay gadaal uga beeray sidan xogta ku helnay taliyaha ciidanka booliska asadiyano la taliyaha amniga qaranka xuseen macalin xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kooban oo afar xubnood lagu sheegay inay yihiin iyo xubno kale oo saraakiil inkastoo kulanka sidiisa badan albaabada u xirnaayeen oo aan laga helin macluumaad faahfaahsan oo dawladda aysan ka hadal kulanka maadaama uu ka dhacay xarunta nabadgelyada ee Habar Qadiijo waxa la leeyahay qodobada looga hadlay ugu badan saddex qodob ay ahaayeen mid arinta Jubaland oo hadda ah crisiska ugu weyn ee dawladda Soomaaliya soo wajahay aba heesta mid labaad oo ah dagaalka Al-Shabaab si dib loogu bilaabi lahaa iyo mid saddexaad oo ah siyaasiinta mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho ee taageeraya Axmed Doobe si talaabo looga qaadi lahaa waxa soo socda raaf kabila ka markaasi bilaabo doona caasimada Soomaaliya sidan xogta ku heli weeyaan iyo siyaasiinta laaba laga qaadi doona yaani cidii taageerta Axmed Doobe ee Muqdisho ku taageerta aba siyaasi aba xildhibaan xitaa xildhibaanadii shalay baarlamaanka darad baarlamaanka buuqa ku furay oo xasafirin buu qayb ka yahay ayaa la wajahaya waa sida xaqiiqda weeyaan oo xogtan ku heli taliyaasha ciidamadu waxay soo jeediyeen yaani furinta shaqada la qabanayo inay u baahan tahay ka baaran in laga baaran dago laakiin sida ugu badan qaabkii loo wajihi lahaa ayaa la diyaarinay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay la yiri inuusan dhig jal qusi doonin cid walba oo isku dayda inay isorista ku sameeyso qorshaha dawladda haday tahay qorshaha doorashada haday tahay qorshaha lagu wajahayo Jubaland hadii ay tahay qorshaha ku saabsan yaani Muqdisho abaabulka ka soconaya intaas cidii isku dayda inta laba lagu wajaho military waliba sida warbixintu sheegayso kulankaas inkastoo aan hubin waxa laga qayb galiyay gudoomiyasha maxkamadaha qaybaha kala duwan sida gudoomiyaha maxkamadda sare kan gobolka Banaadir iyo kan ciidamada qalabka sida inkastoo warkaas uu si aad u xoogganeyn oo inay dhammaantood ka qayb galeen iyo inay qayb ahayn aan xaqiijin karin arrintaas marka ififaalaha ay muujinayso waxa ay suurtagal ka dhigaysa yaani in xasan sheekh dagaal uu isku diyaariyo marka hadii siyaasad wax lagu xalli waayay hadii qabiil wax lagu xalli waayay hadii dhaqaale wax lagu xalli waayay qaab military la wajaha marka waa talaabo military oo la wajahay arintaas marka ayay dan u tahay Soomaaliya sidoo ma u tahay maanta dan dad badan ayaa isweydiinaya arintaas inaysan xilliga la joogo iyo xasarada taagan iyo Soomaaliya nooc ay tahay iyo yaani qabiilka sidoo ugu xoogan yahay Soomaaliya oo caadifad qof walba uu caadifad hadlayo inaysan dan ahayn Soomaaliya inta yarad ee isla joogta ayaan ku kala tagi kara sida xaqiiqda weeyaan
كو دقالك أحمد لغو قاضي يسيئن لغو شبادين دقال بيليد أو نين يعني بيل كرا لغو قاضي يعني هذا صيدا موقعني شاع عاديفت أيال لو بدل دقالك وسياسيين تنا عاديفت أيو بدلين شعب كي أبا كوي مركاسي ميلها كهاللين صيدوك العاديفت أيو بدلين ورهيري بلوكع أي دودي كسارورت سمرك قرشاها سر لغو قرحي أحمد بل لغو وجهي سياسيين هوية أو مقدوشة فرقودية أو وليبا حسن شيق رابا الله أيال لو وجهي دونا oo hubka dhigisna lagu sameey doona ciidankooda guriyahan lagu gali doona talaabada san waa talaabo soo bilaabatay bil ka hor oo ma aha mid hadda cusub laakiin systemkii lagu wajihi lahaa iyo sidoo loo qorxi lahaa ayaa la isku aadinayaa kaliya hadda kulankaas xal uu soo gaaray sida warbixintu sheegayso xaruntan soo ka dhacay ma jirin faahfaahin guud oo laga bixiyay laakiin dad aad ugu dhow oo xog ogaal ayaa suldaanka tiifa u sheegay qorshahaas in la dheeraan dheerinayo haddii marka axmed madoba laga soo adkaado waliba hadda sida ugu maqala inta dagaalka jubaland uu socdaa mid kale laga furi doona magaalada muqdisho dagaal kale laga furi doona oo siyaasadeed oo ciidan loo adeegsanayo oo siyaasiin hubku ku heesa guriyaha lagu wajihi doono waana qorxin dagaal oo lagu qorxinayo duulanka lagu qaadiyo hoggaamiyaha jubaland madobe haddii marka qorshahaas uu dhaqan galo reer hebeley horta waa bilaabo doonta ama reer hebeley uu kaca waa bilaabo doonta cadiifadii qabiilkii iyo shabadihii la bixi jirana way xoogaysan doonaan oo sida xaqiiqda weeyaan way qodobkaas halkaasan ugu gudbaya masar aan eegayna masar waxa la leeyahay waxay heegan gelisay ku dhawaad 7,000 oo ciidan ah oo ku soo wajahan Soomaaliya kuwaas oo ka qayb qaada doona ciidanka bedelaya ciidanka Itoobiya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ee oo ku biiray ciidanka AUSOM loogu magac daray ee admis bedelay sirka gaashaandhiga dalka Turkiga aan ilaad dalka Masar ayaa booqasho ku sameeyay xirooyinka ciidanka ay ku jiraan wuxuuna u sheegay inay u diyaar garoobaan in loo qaadayo wadan waligood aysan ka howlgalin inay u diyaar garoobaan inay la diraan cadawga waddankaas inay u diyaar garoobaan inay fuliyaan awaamirta waddanka la geynayo sirka gaashaandhiga abuu sirka difaaca dalka masar ayaa sidaas u sheegay ciidanka la kulmay masar markaa waxay sheegtay inay diyaar u yihiin ciidankeedu kumanaan askari oo dhawaan loo soo dirayo todobaadyada soo aadan dalka Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee AUSOM ee bilaabanaya bisha January 2025 xilli masar ay ku doodayso in ciidankan ay ka shaqeyn doonaan xasilinta Soomaaliya haddana waxaa laga digay culad cusub inay ka abuuraan gobolka geeska Afrika maadaama Itoobiya ay ka soo horjeedo imaanshiyaha ciidankan dalka diriska la yihiin askarteeduna ay ku sugan yihiin Soomaaliya sida daraadeed ciidanka Itoobiyana ay qorshuhu yahay inay sii joogan Soomaaliya sida abuu ka fakaray wasiirka difaaca dalka masar maxamed sakin ninka lagu magacaabo oo booqda dhawaan aba markaasii maalintii shalay maalintii ka horeysay saldhigyada lagu diyaarinayo askartan ku soo wajahan Soomaaliya oo tiradooda markaasii weli aan la shaacin balse lagu qiyaasay ilaa 10,000 ilaa 12,000 askari inay gaarayaan kuwaas oo hub culus iyo taangiyo dagaal la imaan doona Soomaaliya si ay hormuud uga noqdaan howlgalka midowga Afrika ee AUSOM ee lagu la dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab iyo cadawga Soomaaliya tababar dheeraad ah ayaa la siiyay ciidankan Masar maadaama loo dirayo dal muddo dagaal sokeeyay iyo kuwa markaas argagixisay ay ka socdeen isla markaana ay ku xoog badan yihiin Al-Shabaab oo koox ka tirsan Al-Qaacida ah oo lagu baray weerarada saldhigyada ciidanka lagu siiyo yaani qaabka loola dagaalamo argagixisada ayaa la baray ciidanka misaarida oo waxaa loo furay tababar cusub ciidanka la soo qaaday wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada Masar ay markaas ka howlgali doonaan laba waji abay ku howlgali doonaan laba waji oo kala ah kow AUSOM oo kamid ah doona kuwa heshiiska amni ku shaqeyn doona sida kuwa Itoobiya oo kale oo qaar badan aanay markaas ka tirsanayn admis waxa sidoo kale Muqdisho soo gaaray dhawaan taliyaal sare oo ka tirsan iyo la taliyaalba diyaarinaya goobaha lagu markaas daji doona ciidankan iyo goobaha ay fariisimaha ka sameyn doonaan iyo goobaha ay ka howlgali doonaan ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xoogan durbadiiba kala kulmaya Itoobiya
تاسو او اراكتا تلابدان ميد حاليس توسو كوا حسلو ريدو غوبالكا هشيسكا غاركا او يتوبيا مركاسي لغشاي سومالي لان اي رمها بادا وحنا سيوحو ميجي حريركا دولادا سوماليا وحنا سيدو كالي حيصدو دا ايجارتاي هادا ميشي اوغو سرريسي و يتوبيا اي سوماليا او هادا اسكو موجينا يا علادا ميد اوغو حوغن اي لابودان نحمرت كالي وحاول ميلا دقالم وحمدوينك دباء لأركيي تليها عيدا كيتوبيا برهانو جولا او بوقانايا صلقا حاجكا صوماليا اي كويا الله او لغو ديارين اي اسكار بادان او يتوبيانا سيدا وموقاتان كهر تقا يا عيدا كمصر هادي حاجكا لبدا سي ودان ايشو دوادان ابا يمادان لولان كان اودحي مصر يا يتوبيا وحو هاريس قلين ايا وحتارك ايو سوم الشباب ان لغا اتكادو اياوي مركاسي وباهان قرشدبا وحين كتليان أول بلاران وكويا لكو فرطة إيا برطماها صوماليا فلغاياش عالم كايا سيدوه كالة كدقا إيا إن دبو داعا كوي مادا كالة قورك أدمس إيا إيا يوسوم كوحاها إيسي كران فرصدو أي مركاسي ديبو سو عشتو للكي لغا سارة لبسانة كوهر أو لغو قياسي تدباعتان إيا دور قوبوت إن لغا سارة لشبا مصر يالا شايقاي إني دانه وبيغا نيل إني او إماني سوماليا إيا قرشا كالبا iyadoo rabta inay cadaadis militari saarto Itoobiya si ay u joojiso biyaxireenka ballaran oo ka socda dhismihiisa tan iyo 2019kii ee dalka Itoobiya kaas oo ku bixiyay lacag ka badan 5 bilyan oo dollar oo lagu sheegay in lagu buuxinayo ama lagu dhisay arrimahaas waxay u muuqdaan kuwo culayskooda leh waxay sidoo kale u muuqdaan go'aan qaraar oo suurtagal tahay ee in Masar iyo Soomaaliya waa Masar iyo Itoobiya inay ku dagaalamaan Soomaaliya halis weyn ay gali karto Soomaali way qodobkeena ugu dambeeya odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Kenya ee ka soo jeeda Jubaland iyo sidoo kale ee deegaanka Soomaalida ee Kenya ba waxay ku dhawaaqeen go'aan qaraar oo ay ku garab istaagayaan dawladda dhexe Soomaaliya hadalladu way iska soo daba dhacayaan saacad walba waxna garab istaag u muujiyeen dawladda dhexe Soomaaliya oo kuwan qaar kamid odayaasha oo hadlay dawladda federaalka dadaalka farabadan oo ay muujinayso oo maxaan ku dhahay meelo fara badan oo dawladda ee maamulka Jubaland uu soo geeyay inay dib u habeyn ku sameeyayso in wadanka dib loo xoreen lagu sameeynaayo ee fikirka noocaas ee saliinka uu qaatay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo mudane Hamze waan soo dhaweeyneyna gacmo furan baan ku soo dhaweeyneyna umadda reer Jubaland ee ay daashatay shabaabku ay kor kaga fadhiyaan الاستراتيجية ونحسن الله هلا خلتي هذه آد بنسول وينينا وهم ونحسن إذا ماذا كده جاي في أسكنبولي وإذا ماذا جاي وويلش جاي وإذا ماذا ملتري أو ماذا صار معي هذا ومالك سوي جوكتو فنهم بليينا فكر كاي استراتيجية دار ونسول وينينا وحان صدق كل دولة دعو باقينا ده كده جاي كوهيجن waxay diyaar u yihiin in waxaan ku dhahay ay la dagaalamaan cadawga qusha ka saaran waxa u baahan tahay dawladda sidii ah inay wada tashi guud sameeyso oo dhaqankii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii iyo ganacsatadii intaba dib loo raadiyo oo ummada reer Jubaland ayada heegar u ah dawladdu ay arintaa u dhagan nuglaato oo arintaa ay ka shaqeyso waxaan rabaa inaan briefkan inta yarta waqtigeeda aan ku soo koobo وحاشر بريهان أورورا سياسيات وآد قاون وأو ذي مدن أحمد محمد سلام محمد ندوبي أو أح أد مدعين لوسو دولين وطن لبا وطن لوسو دولين تايضا فأهرين أدو فالحن وأهرين موشيري سكالة تلسنوا هذا ماشا كترتا أحمد محمد سلام لبا ذكون يلبية توانكي إلا ما أنت وحوها مدحينها جبلان أحمد وحالان هاي وحبدا بعض المدن سوهر جوكتي wax badan badan madan madaxweynuhu soo noqotay inta aan marin habaabin kartay waa mar habaabisay inta aad duleyn kartay waa dulin inta aad dili kartay waa dishay waxaan leenahay axmedow dhinac uga leexo isdi baan leenahay walaalow kadda qaralaha ku siiyo ummadan soomaaliya waa isjeceshahay hal cadow waa haysta cadow labaad ma laha waxaan leeyahay marka arinta ayada axmed ha ka waantoobo dibna ha isku garwaaqsado hadduu garwaaqsan waayena haddii maalin aan maanta imu garwaaqsan doona oo u fahmi doona waxa ujeedada meesha jirto inta waxaan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan u baaqayaa baaq u dirayaa ciidamada iyaga sharaf kale ee Jubaland walaalayaalow
قول كريدين كاس كلي شو بلان ويجير دونتا وين سو وين جير دونتا كريدين كان عيدا نوع ما أنت مال اللي وش كيو هبل دلو عيدا كفدرال كخرج وتي شاب لدي علم هي دلا مال اللي وش كيو ما وحلا عرفت كونا كون توبة وحكت عقلي إن كاسرة وحلا هاي عرفت عيلا مرنا بها قبلنا ديدا وحلا قبل كرنا معها وحافظت هنا من ولا الكاء وعيدا ماذا فدرال كل متى أو كل ديك بحية أو كل دي من حية أنت أدلي هيدا حبت كل دلي هيدا هنا نحمد الله بس كقبة كام با يا كدو أنت سعيد كدو هذه يا دول مهسنتين وحلا أنا دول فدرال كارن تعيدا فنكسو دوينينا دور الوزارة مدن مدى حويني خليها عيدا ماذا خليها اللوكتا خليها بوليسكا يا نمان دولة فدرال الصومالي أرطى وضان هذه يا دول دوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته taad ay raga hada saaxiibada mataqaanay gudoomiyaha oo ka hadlay iyo doktor saarax kan horto intaan baahay hadalkoodan la midahay waxa way horto meeshaan wax la yiraa ma jiro laba dowlad ma jirto wax la yiraa maamul gudoomiyaha iyo dowladda federaalka way waxa way umadana wax badan ba la hortaagnaa waxa way hadana dadka isbeddel bay u baahan yihiin dalkan isku keen u baahan yahay Soomaali isku aruriyo u baahan tahay حاول وحنكو تلاقي إنها دولة الصومالية حيك قال الجبهة اللي حي الجبهة هوسة يقبل كي جدو ومارتن تدخل سكوك كانوا وبرشة دي قبل الله كيسو جدو سكوك كانوا أو أنا جوا مسؤولين تي قبل الله داس أو تدخل أو ياش هاي وحلاقو ويدين لا يسياسين تودي إن وحلاقو ويديو أو قبل الله داس الحرية الجبهة اللي حل الحرية أو تدخل سكوك كانوا هرت الدولة دوامي داعية ده وأنا جوابين إن عارين تعيا هاد المدة درس كابون كولان ضد كان مسكوك كانوا دورد وأنا كل ما هسيهين قاد بعمل نيس سلام إن تريا أيضا كا الحوينا هذا كأسرة يو تلي جودة بس سعرها وسير كأملية تطل كان إللي وقت كمان هاي أنا كنا كرب بانون هاي قاد بعمل نوصل لنا أوشاس إحنا ندور وحبنا بحكومة هاي حلي وقضي السماء ونقول هاي دكتور كوين هاي ولا كوا سعد ولا كسر دولة ليه لا ضد كاس لكرجين هلا مش هو سوالي نذكر هذه أوبامت إن لك اللي جينا أو ما بهم آد بن أصل وين حزوج جيني أحمد محمد اسمان ولاله معانه ليش من حاجة تحت مثلا الجوكت صدق تبصر يا تهليت أو فيدي أو أنت سوبيني ولاله معانه أصحابنا أصلا اسمه صدق قبل بعنا هاي جبدة دحى جبدة هاس يقدو مع كذا أصلا هنا أنا ترتيب تك سويرته أو ترتيب هوش لكش لقبته أو سيف في عنه فيره تك حق أوصرته rayalo aad baan kaga cusanna hadii aad diido dawladda federaalka waxa ka cusanaya in ciidankeed noos dirtay oo imaadeen aad ugu bogaadinaya aad iyo aad ugu bogaadinaya waana waa qaar kamid ah odayaasha dhaqanka oo ku sugan magaalada Nairobi qaybtii labaad ee hadla weeyaan oo dawladda garab istaagay wixii ku soo kordha wararkaas diban ka faafahi doona oo waan idin soo gudbi doona hadii la qadar inala jooga saacad walba waxa heli doontaan xogta ahsoon iyo macluumaad dhameystiran nabadgelyo